السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوالة سو دوالة يا تاجر يا سيتي ويل قاع مفرن قلب فرن وحالي راها لونج تايم ما لسارك. ان شاء الله ما انت مركب ورا يساهم بلي حكا نقدر يا انا قاعد عدنان يورك تشي ويل وحالي راها صوت وقاسك عصب وحالي راه هير شبالة وحالي راه لدورتي بيشة من ديوان وحالي راه آدي آدي وحل قفر حويان ما دام هير شبالة لها ليبا وقاس يا وامن وريتني يا نيو يا الله حريرنا يا الله حريرنا ميلاها يا ما انت تبدل الصوديق يا هرقيسي برعيو علي راه بلا سكن ماويني يا عليكم السلام قريش سولو سولو يا ما انت محاو صبح هير شبل يا وتلوب هي هي يا تشي ويل حق نوني تاقي هي يا رقعوا لص لبارباري توش وارني هو يا حقا تشوق يارني هو يا حقا تشوق انفورميشن مالا هايو يا يا وارني هو حقا كدعين تسكي حقا تقر ما انت بناك للصوتي ايوا وار هلا شير قري هلا شير قريو واه لو فرحوا صراحه والله يا قريف هذا واقص لي يا هو وقت يا عمو ما اساس عيد ما واكل عيد ما انت انا بلا سكشوي يا عاني جيلك يا عروس يا ساقولي واه ما عاني بوراه سومالند يو سكشوي عاني شاه عطيس واه ما وانا جيل با كان لو سكشوي وقاس يرو دلن ير او ما شاء الله سيد عدنان وكلا بلارن ايا لا دورت يا يا واسكو اغنى هبنيو بس مركه يمسو سينيو كصبحنيو يا واسكو اغنى لينكا مركه علي لا هامبل يانو دريا وان كفتني تلو يرنا واسينيا محلي لا محمد عبد سودو تلو ير انو وان نغو يقانا اوركو تلو ير وانو كسينا واخ كلا انكو هرتا انكو عندنا ما كسور جيدني غبويا نينكستو او سلطان عصب وغاس عصب عاقل عصب أنك وزود وينا مركز سند لبس سنة كبعدي بقى لشرشريا لصوب حياة وحان وقبطي وحان وصمسي وحادت كي قترتي وحاد سوق الدسي والورا حساب سمي تاهر توجو تيو على حاجة ما حوف ليا إنه قضيات شبيلة هجبوي ورنا له حساب سمي ومت كسبه هدو توري لويدي ورطت كي وحاء وقبطي يا على مسار أيوة وحالي راها وحبان صارتي يعبات بقى صارتي وحاس وحاس عليا ما وعنا الجيليريشن عصب ننكا مضحنا ونقنايا وإنو نغضانين أنك وإحنا التريا ومدى يدا هدي مدبان نغطو هدي تمال نغطو هدي موسى نغطو عيد كستود دي تكوتشيرا دي مضلدا عنا يقدم بيسا وادي أركتين يا عالن كان يمضلدا يقدم بيسا يا والله حساب تميا مركا عنو تلوي بسو تشيديني وانا نكو عصب ساحد وحالي راها وقاسن مدى يا سلطاني مدى وحالي راها مركبة لجلي مايو لكن تلوين بالسينة يا أنا كو أتانا ورك تيويل أنا كو حنش عنا هاي قفك السوء مدى يدو حقفتا قفك السوء مدى يدو سوء كردية وح هدو نغضو مديبان هدو نغضو موسى هدو نغضو تمال هدو نغضو يبر هدو نغضو عدكستا هدو مدى نو حقبان ايو أنبا وحو سوء كردية سوء كردين ايو وحالي راها أنا كو يا بيج كان بان كسو عان سهرنا بيج كانو هل مليون بشي أي داودان وحكا سو انفرميشن خبر كيسة هدو وحنا تريو هدان وحنا ترين حقا سالة صور ديها يا حقا سالة سوغو تشوغا أنا كاقا دي عبد الرشيد سولو حقا ني سوغو تشوغا حقا نبان وحالي راها فيلم كي سودان الدولد دايركت حقا نكا داونسا ننكا سمنا انفعي سند أم بلابا سنة كبعدي مسمنا انفعي واي حقا نبالغا داونا يا برلمان كسومالي حقا نكو تشيران وحالي راها سياسين حقا نكو تشيران وحالي راها صحفيين تحقنا كوتشيران عيد كستبا حقن هدان راهن فلان ما فيعنا حقن بالاقا مقليا هدا تبشن سو غادو انا امد هيدا او سوغاسكو ام بسلطان ام بعدي تونتو ان قوتو او حقودو كوتو جوكسنيو ام بخا دنيي سخ خاص كا او كووتو دي حقن بانك نوفرن حقن بانوفرن سوشيال ميديا وحنا سو غنا ماها سومالي كليا انا سلطانك وحنا قبتنا ان امانو ان سو سارنو ان سو دوينو أرهنا وفيفا كي حمانا إيه وما ده إذا وحترين إيه وحو قبلين إنا كورا أنا باي باي حبيبي ننكن مربني هنو لا يقبدلو ننكن واسداس ننكن واسداس عيب تيسا فدي حديسا يا مركا هرطة تعالى الله صعوبة حقا محلو أساسي
inaan ka daba shaqayno dadka annaka wax noo qabanaya ee magaca ayaga noogu fadhiya kursi ciddu doona ahaato. Marka taa xagaaga waxaan kaga buuxo waxa weeyaan suudaankan cusub ah, ugaaskan cusub ee heer shabeelle, waan soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi furan kusoo dhowow. Tulooyin baan ku siinaynaa. Tulooyinkan waxaan jeclahay inta loo sheego aniga cadnaan ahaan ay ka socoto. waxa weeyaan ummaddan aa maanta suldaana noqotay, ugaas aa unoqotay, waa waxa weeyaan waa dan yar, waxa weeyaan waa ummad kala daadsan. Weliba beeshan iminka ugaas unoqotay, beesha madhibaan la yidhaaho, meel kastaba ay joogaan Soomaaliya waa ay kala daadsan yihiin, way kala maqan yihiin. Waxaa la yidhaahaa midba daraf uu joogaa. Waxaa la doonayaa waxaasoo dhan inta isku xidhid. Dhallinyar baa tahay, annakuna dhallinyar baan nahay. Wixii tala ah, wixii nasiixada oo nala soo xiriiri kartaa, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Soomaaliya, dadka caancaanka ah wax haysta amba wixii wax tarayay waan kugu soo xiraynaa meeshaada gobolkaaga. Laakiin waxaa la rabaa dhallinyarta inaad si fiican u eegtid. Waxaa lagaa rabaa dhallinyarta soo kacaysa beelahaas maanta ugaaska u tahay inaad gacan qabatid, inaad taladooda qaadatid, inaad nasiixadooda qaadatid. Ka weyn iyo ka yarba waa in waxaa la yidhaahaa aad dhegaysatid mujtamaca. Marka aad dhegaysatid, markaasa ugaas u noqon kartaa amba suldaan u noqon kartaa. Laakiin haddaad qeybna qaadatid, qeybna aad ka tegtid, waxaa la yidhaahaa ugaas noqon maysid. Ugaasku waxa weeyaan waa ninka isku keena ummaddiisa, waa ninka isku xira ummaddiisa, waa ninka habeen iyo maalin ka shaqeeya waxaa la yidhaahaa danta ummaddiisa, siduu xaqooda hadday noqoto dowlad ahaan ugu soo ridayo, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa degmada u soo ridayo, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa dadkii masaakiintaha caawinayo, hadday noqoto iskuullo, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa ciidan la qoro, hadday noqoto waxyaabahaasoo dhan inuu isagu mas-uul ka ahaado. Marka waxaa lagaa rabaa dhallinyartale inaad ka faa'idid xooggooda iyo firashnimada ay iminka ku jirto iyo isbeddelkay rabaan, iyo odayaasha oo khibradooda aad ka qaadanaysid wixii horey soo maray, dabcan wixii dhibaato horey soo maray, labadaba waa inaad isku wadaa. Odayaal kooxa samaysatid oo waxaa la yidhaahaa wax fuliya, iyo dhallinyar waxaa la yidhaahaa wax qabta aa u dirsa aad kurtiraahid waraya fulaan ha xagaa qabo maanta xagga kasoo shaqeeya. Waa inaa cid kastaba aa kasbataa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa nin Soomaaliba ha u nixin, heer shabeelle ahaato, xukuumadda federaaliga ahaato, xaqaaga sidaa ugu soo horidaysay ninna ha uga baqin. Ha oran wallaahi waa lalaga tiri badan yahay caruurta waxyaabaha ku waran, ha oran waa lalaga xoog weyn yahay waxaa ku waran. Adigaa xoog iyo bower iyo wax kastaba adigaa u ah. Haddaa adigu nin adag tahay, nin culus aad tahay, waxa ogaataa dadkaaga waxay noqonayaan dad adag bay anaqanayaan oo laga buqo, oo waxaa la yidhaahaa tusaale, yacni bower ful noqda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof adag, laakiin isla markiina raxmad ummaddaada ay ku jirto, ummaddaada raxmad ay ku jirto. Waxaa la rabaa very intelligent intaad noqotid waxyaabaha arrimaha, waxaa lagaa rabaa inaad si caqli ahaan aad ku xisaabsantid. Wax kastaba iska qaada maaha, wax kastaba yaalna maaha. Waxaa ogaataa chance marku ku yimaado waa in waxaa la yidhaahaa aa ka faa'idid, waa inaad ka faa'idid baa la rabaa. Chance ku yimaada waa inaad toos saarataa, waa inaad ummaddaada waxaa la rabaa beesha maanta aad leedahay suldaan amba ugaas baan u noqday 4 sano 5 sano ka bacdi wax ay haystaan. Hadday wasiiro noqoto haystaan, hadday dhaqaale haystaan ay noqdaan dad dhaqaale leh, waxaa la rabaa sidii waxaa la yidhaahaa hub aa ugu soo qaadi lahayd, waxaa la rabaa sidii degaan aa ugu samayn lahayd. Waxaasoo dhan baa ku sugaya. Caqligaagaasaa ugu shaqaysiin lahayd, aday kugu xiran tahay. Laakiin caqligaas goormuu shaqaynayaa? Waa markaa garba samaysatid. Garma adag haddaa kala qaadqaadid dadka, yaa kani waa nin xun, kani waa nin fiican, kani waa af macaan yahay, kani waa af xun yahay, aa kala daadisid. Waxa ogaataa weligaa wax ku hagaagi maayaan. Waxaa rabaa labadaada ka xun iyo ka wanaagsan ba xagga inta ku siisid, aa soo dhaweysatid, oo waxaa la yidhaha tala ka qaadatid. Marmar baa taladu ay ku jirta dadka waalwaalan, nin waalan oo waxba ogeyn oo miriba qabin ayaa inta tala weydiisid buu 10 caaqilkaaga ficnaanaya. Marka waxaa lagaa rabaa cid kastaba inta soo dhaweysid. Waa ka aniga taladaydii, ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawfiiq ilaahay ku siiyo inaan aragno sanadaha soo socda. Dhallinyarna waa tahay way kaa muuqataa, waxaa la yidhaha maasha allah, wadaadna waa tahay way kaa muuqataa,
waxaan doonaynaa ummaddaas inaa si fiican waxaa la yidhaahaa hawshooda aa u wadid. Waan kuu ducaynaynaa, xaggana kaaga ducaynaynaa haddaan nahay dhalinyarta Jiweel, weliba khaas ahaanti haddaan madhibaanahay, xaggana kaaga sii ducaynaya insha allah ilaahay towfiiqa ku siiyo. Wixii dhibaato ah, wixii information ah, waa nagala soo xiriiri kartaa. Annaka beeskan waxaan u furnay waa dadkayga, madhibaan hadday noqoto Muuse, hadday noqoto Tumaal, hadday noqoto cid kasta oo xaqeeda rabtantay u doodo oo xaqeeda laga cunay oo karaasideeda ku weyday Soomaaliya, amba wax dhibaato laguu geysto amba dadkeena dhibaato loo geysto, inuu nin kastaba xagga annaga nala soo xiriiro. Annaka ciyaala suuqa social media, ciyaala suuqeedii annaka ah, annakaana qaana san dadka u cayno, annakaana qaana dadka saaf lagaadiino, annakaana qaana dadka afka saaf indhaha u gelino. Yaa marka xaggana inii fadhinaa ninka doonaya qadiyadiisa intuu ka hadlo, ummadda dhibaatada lagu haya ka hadlo, annaku diyaar waanu nahay, annaku diyaar waanu nahay. Yaa yurub sanaan joognaa, cidna ma ka baqna adar. Yaa maama meer keli baanu fadhida xaggan, ninka furna saarta xagga. Yaa sharciga ayaa lagala noqonaya, nacnac maafi, kaftan maafi. Marka wixii dhibaato beeskan baa inlo furay anytime, ayuu waqti waxa dhibaatay liigaysto Soomaaliya. Haddaa beelaha gabooya tihidiin cidda toontit ahow, adeer beeskan cid famili ah oo cid gaarna ma uxirna. Dad badan baa waxyaabo badan qadan leeli makadaa ka dhaadhacsan yihiin beeskan. Markaan ugu leeyahay matala hambalya beesha madhibaan aan leeyahay, amba hambalya beesha Muuse Dariyo aan baa leeyahay, hambalya beesha Tumaalo aan baa leeyahay, hambalya Bahalkii, macnaheedu maaha beel buu xirantay meesha. Anaku cid kasta soo dhaweyna, qofkii nala shaqeynaya waa soo dhaweynaa gacmo furan, qofkii naga kaaftoomana amba doona intuu qadiyadiisa soo gudbiyo, amba siduu doonaya saamo kale wata. Tee anaku cid la qasbaya adeer meesha ma jirto. Anaku xaggan waxa u furnay waa beelaha gabooy, beelaha gabooyna way sheeqaaniin. Hadduu nin isagu sasaarayo oo goono iska dhigayo, hadduu ninka qabiil sheeganayo amba ku abtirsanayo, isagay u taalaa. Maadaam qof aa madluuma aa tahay oo qof dhibaato haysatag tahay oo xaqdood aa tahay oo xaqaaga doonaysid oo codkaagu gaari waayey, waxaa haysataa beej aana codkaaga la caburayn, aana telefishin $500 aana ka bixinin, free media baa haysataa, social media adag baa haysataa. Haddaa qadiyadaada amba dhibaatada soo gudbinaysid, anaku waan soo dhaweyna. Laakiin waxa weeyaan inaa cuqdada la iska saaro. Taana waxaan ku oranayaa waxa cuqdadaysan ee waxaa la yidhaahaa intaa waxaa la yidhaha Facebooka nacnac nolaga wada gabooyaha. Cala cumuumka waanu jaaris badan ma haysti, intaasaan usoo galay marka ugu horeysa. Inta kale imkana waxaan galayaa waa qeybti labaad, waa arrimihii jarmalka. Waxa weeyaa arrimaha jarmalka markaan anigu xisaabiyo waxaan arkay waxyaaba badan laga doodayo. Marka anigu talo yar baan ku tirsanayaa dadka jarmal jooga, talo yacni aan jeclahay inay dadka jarmalka sheekada hala sheergareeyo, sheekada hala sheergareeyo. Horta waxa weeyaan anu sheegay waxaan maqlayay, wiil lahaa Soomaali baan nahay, waa inaan gacan kaliya noqonaa, waa inaan saa noqonaa, waa inaan saa noqonaa, meel laga soo duubay ma garan xaggay ahayde. waxa weeyaan mushkiladda inaka jarmalka ina haysata waxa weeyaan dhibaatadii Soomaaliya baan nimeeyay jarmalka. Waxaan ka baqayaana hadhow tola sidii aan noqono Norwij iyo Sweden aan noqono, dadku sheeganay kani waa Soomaalandar iyo kani waa Puntlandar iyo kani waa ayeeyeyntee nagu dhacdo. Waayo sida aan ku arkay muuqaal ahaan imika Soomaalidu ku soo badatay filmaanteedii waa soo bloobasa inta soo baxbaxda jarmalka gudihiisa, jarmalkan oo nabad lagu qabay, aana cidna la baacsan jirin, cid la oran jirin waa lagu celinayaa, cid la oran jirin waa lagu tarxiilayaa, cid la oran jirin waxaa la yidhaahaa dhibaato aan loo geysan jirin. Ayaa imika aanugu arkaa shaqsiyan waxa la yidhi qofku yaa ninka arka waaye berit hoole waxa soo socda yaa maanta waxba arko. Marka anigu Soomaali waxaa la talinayaa boqolaal urur baa leedihiin, anigu waxyaabahan la yaabay. Haddaa imika Fisbaadan qabatid ururba laba ururba ka taagan, haddaa qabatid waxaa la yidhaahaa magaceed meesha la yidhaaho Hanover laba ururba ka taagan, haddaa Giizan ka qabatid malaa laba madad saddex baa ka taagan. Waxaasoo dhanna waa ururo Soomaaliya. Marka dhibaatada weyna taala waxa weeyaan ururadan horta badan waxaa loo sameynaya waxay tahay hadafka loo sameeyo horta waxay tahay imika haddaa tagtid maarta Eritrean hal community bay leeyihiin, Ethiopian hal community bay leeyihiin, waxaa la yidhaahaa carabtu Siriyaanku hal community bay leeyihiin oo weyn oo dee dadkooda caawiya dadkooda waxtara oo hal magaca. Laakiin Soomaalida waxa la yaabaysaa mid kastaba wuxuu doonayaa inuu urur sameysto, intuu isagu gudoomo ka waqo, intuu isagu hawshi wato, intuu isagu keligii mudaaharaad sameeyo, inuu isagu waxa la yidhaahaa inuu gobolkana ka tirsanahay, sheekadii Soomaaliya inaa jarmalka imika dhexdiisa lagu wado. Arrintaasina arrin fiican maaha, mustaqbal ahaana maynoo fiicna. waayo ururaha batay Britain waxay noqonayaan inta isqabsadaan, ururaha soo badanaya ee maalinka soo baxay waxay noqonaysaa Britain in la isqabsado, inay sheekada qabiil ay noqoto,
inaan hadlo tuulo sida Norwich iyo waxaa yidhaahda Sweden iyo meelooyinka imika dabka uu ku shidan yahay ee xataa Facebookyadii lasdaba socdo inay ka dhacda baan ka baqayaa. Marka anigu taladan u soo jeedinaya dadka ururaha leh ee Jarmalka degan, war adeerayaal ururahan badan intay naga deysiin iyo filmaanta naga deysiin, Soomaali baan nahay, waa soo tahriibnay, bad baa soo marteen, dooni baa soo raacdeen, migafayna soo cadaabay, Soomaalilandna waxba may ku hayn, Puntland waxba may ku hayn, heer shabeelle waxba may ku hayn, xamarta lafteed waxba ma ku hayn, farmaajo waxba ma kaa oga, biixi waxba ma kaa oga, diini waxba ma kaa oga, meeshan adiga naftaadu unbaa yimi. Markaasoo gashayna Jarmalka dayada nin isku dhiibay Puntland darbaan ahay, nin isku dhiibay Soomaaliland darbaan ahay, iyo nin isku dhiibay waxa la yiraahdo waxaan ahay Warqooyi baan ahay, iyo nin isku dhiibay Raxaban baan ahay, horta ma jirso, waxa la isku dhiibay Soomaali baan ahay. Maadaama Soomaali aanahay aan isku dhiibnay, adeer magaceena aan ku eekaano oo qabyaalada hayna laga daayo, waxa weeyaan waxa keenaya dhibaatada iyo wax kasta marka keenaya waa qabyaalada yar ee nin aana waxba ahayn markuu soo jeedo yiraahdo anigu urur baan samaynayaa, waxbaan samayn, anigu urur baan kaasan lahay, jiweel kaasan lahay, anigu haddan doonay Soomaali tan qaso, wallahi waan sakan baan ku qasayaa, wallahi weliba anigu waxay waa 10 sano iyo 20 sano ka hor baan haystaa. Hadan doonayo inaan Soomaali cuna xagga u saago, wallahi we can do that, wallahi waan awoodi karnaa. Haddaan anaku dhalinyarta gabooye yahay Jarmalka jooga, haddaan doonayo inta waan Soomaalida wuxuu dhan ba aan saas ku darno oo qabyaalad haddaan aranga soo baasada waxaan noqonaysa anakuna waraaqaha intaan la soo baxno iyo waxaan anaku haysanay iyo waxaan awoodi karno. Marka Soomaaliyey waxaa isku dhibtay waxa weeye Soomaali baan nahay, gabooyaan nahay, midgaan baan nahay, sheekhaal baan nahay, ayeeyaan nahay, qabiilo yar yarba dhan ba isku dhibsay. Maadaam qabiilo badan ay qabiilo isku dhibteen yar yar, haddaba waxa weeyaan adeer meesha qabiilada yar yar ku ceebeerina Soomaaliya waxay ugu soo carreen oo lagu dhibaaba ay community-ga ugu qoran. Maanta marka arko Soomaaliya waxa kaas ku haysta waxaanu waan xiyagii baa sidii dadkani war waxan marka hore midgay iyo bilaay wax lagu bixiyay wadankoodii baa dhibaato ku hayeen. Marka adeer meeshana anaga nagu ceebeerina magaci Soomaanaha ku ceebeerina, taas aniga wallahi way iga talo, taasi aniga waa iga talo, aan la talinayo waxa la yiraahdo dhalinyarta joogta Jarmal waa la is og yahay, waxa la yiraahdo waxayna ku nahay duruufahayna haysata, nin kastaba hooyadii buu ka soo cararay, dhul baa loo iibiyey, waxa la yiraahdaa dahabkii hooyadii baa lasoo gaday, haddii kale maadeeradii iyo waxba haysan qutiyo imsa la yiraahdo wariya tolkiyo ninkii baa magafa ku xiran. Marka maadaama Ilaahay maanta kuu furay oo lacag fiican Ilaahayna ku siiyey oo hadduu sharci kaasiyaan ba haddaanu kaasinta Ilaahay ba taas ku xiranta waa calafi, hadduu Ilaahay ba uu Jarmalka kusoo geliyey oo Ilaahay nabad ku keenay oo iskuul aa lagu ogolaa oo wax kastaba lagu ogol yahay, aynuku qashqashaada iyo dabashaqaysiga Soomaaliya horta iska daaya. Taasi aniga waa iga talo wallaahi, waayo dabashaqaysigu wuxuu imanayaa inaan dadka soo socda inaan mustaqbalkooda aan ku ciyaarno, mustaqbalkoodii dadka soo socda ilaan adigu saa soo tahriibtaa doonaysita Yurub aad timaadid, dad baa imika xagga kuryoonita Yurub ay yimaadaan. Marka adigu albaabadii aad ka xidhid oo markastaba albaabadii qabyaalad iyo qurun iyo 10 urur iyo balaayo urur aa meesha ka wadiin, dee adeer jenereeshinka soo socda baa meesha ku baaba'aya. Hadda adigu maanta waa shaqaysatay, hadday doonto sharci baa kuu soo dhacay, haddaad doontid baasaboorka casaaba imika sugaysa, you don't care, yacni way siluudi. Laakiin adeer dad baa soo socda, dad baa badda soo galay oo weli soo socda, dadkaa soo socdaanba dadkaa kale dowladaha kale nigad lagu siiyey. Jarmalka ha ka qasina, Jarmalka ha ka qasina. Waxaa la rabaa Soomaaliyey boqolaalka urur ee meesha ka jira inay gacan kale noqdaan, inay shir weyn ay samaystaan meesha xuquuqda dalbanaysiin. Waxay rabtaa Soomaali gacmaha isqabsataa. Hadday Soomaali gacan kaliya ay noqoto Jarmalka innaka u sarreynina, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto cilmi ahaan, hadday noqoto waxa la yidhaahaa horumar ahaan, waxaan noqonaa dadka ugu wanaagsan baan noqonaynaa. Laakiin inta qabiil iyo qabyaalad iyo waqooyi iyo bari iyo ayeeyi iyo xamar iyo baxan iyo isleeshiin mayno oo xaggan ururka furo, xaggan ka ururka furo, xaggan ka ururka furo, Jarmalkii waa inala yaabaya oo inuu soo jeesanaa si fiican. Marka anigu waxaan oran lahaa war ururahan meesha ku jira haddaad rabtiin dee xal dee maanta shalatal waxba ka dacwoonaysin, sidaa wax ka dacwoonaysin waxba lagu heli maayo. Anu rutay inii sheegay anigu waxaan ahay dadkii 2014-kii teedinkii waxaa Jarmalka isbedelka sameeyey. Wakaani dad badan meeqaan waxay raacdaan wax ay doono aad dawj cadnaan hido ninka ay doono dawj, laakiin xeerar badan oo Jarmalka ka bedelay baa jirta,
aniga ninkayga miskiinka ku inay ag fadhiya ma garatay aqli ayaa lagu waxa lagu maamulaa ayaa aqli haddaa haysatid cid kasta adiga ka adag laakiin caqligaagu had intuu qabyaalad ka buuxiyo qurun ka buuxo weligaa meelna gaar maysid sidaa u doodaysay shalatoon anigu waan arkay waan daawanayay wax ka soconaya ma jirto jarmalku dastuurkiisa iyo xaqiisu xulay qof kastaba xaq u xulayntu mudaaharaado qof kastaba intuu iska hadlo qof kastaba mikrofoontu soo qaato laakiin jarmalku 90% wuxuu ku rikisaa ninkan wuxuu ka hadlayaa what he have hadafkiisu wuxuu yahay waxaan uu ka hadlayaa may qancinayaan maanta dad baa shalay ka doodayay doskii luqaddii baana loo diiday dee luqadda waxaa lagugu diiday waa markii labaad ee lagaa saaro 2016kii mar baa lagaa saaray qeybta waxaa la yidhaha dadka waxbarashada iminkana waa lagaa saaray sababta mayse weydiiseen sababta mayse weydiiseen waxaa luqadda nooga saarayaa anigaga cadnaan abtoshka si fiican maqaanan in iska xanuunsanayan waa iskahay aniga maanta jarmaa aniga la hadli kara maayo because I'm sick waan xanuunsanayaa nin aniga waxay weydiin karaa ma jirto laakiin ninkaagan caafimaadka qaba ee dhagahaagu 100% yihiin oo dhallinyar ah oo 20 jir ah iyo waxa la yidhaha 80 jir ah marka la yidhaaha iskuul tegi maysid sababtu waxay tahay isweydii sababtu waxay tahay iskuul ma tagtiin waxaa la yidhaaha dadkii inagu horreeyey waxaa la yidhaaha 100 iskuul baa lagu daray waxway dhigan waayeen waxaa la yidhaahaa mujtamaca ma dhex gashiin beer yar baa fariisatiin khamr baa ku cabtiin beer yar baa fariisatiin waxaa la yidhaaha qabiil baa ka sheekaysatiin 24 saacadood live video baa ku jirtiin waxaa la yidhaaha comment aa ka bixisiin waqtiga haddaa la xisaabiyo inta facebook ku jirtiin iyo inta seexanaysiin inta facebooka ka badanba hordadiina xataa maca hordadiina maca maalintii dhan qaadanaysa jarmalkuna waa system buu leeyahay haddaa waxbaranaysid oo shaqaysanaysid welcome haddaana shaqaysanayn uu ku fiirinayaa xataa dadka sharciga leh uu daba socdaa adigu waxa ka hadlaysa qof aana weli sharci lahayn oo la yidhi iskuul tegi maysid marka sababaha keenta oo kalena waxa weeyaan dhallinyartii afdoshka taqaanay ee baratay ee dadka kasoo horreysay iminka anigu jarmalka markaan soo galnay ninka saba wa xasuusanaya dadka anigu waxaan la yaabaa dadka yacni ilbaxa ahaa ee markii berigii 2014kii iyo 2012kii iyo soo galay ee markii dadka qaxootiga ahaa 2015 weli baa lagu soo jabay dadkaa joogay baa anigu la yaabaa maanta oo afdoshka qaar ay barteen si fiican oo soomaaliya waxa weeyaan waa la ogaa markaa inaku soo galnay dee luqadna maa la qoonin qofkii matala af ingiriis yaqaana waxa loo jira warkaala dadkaaga caawo bal adigu turjub free ma garatay waa ninkuu turjumi jirnay waana kii waxa la yidhaha hadday tiree noqoto hadday meel kasta noqoto meel kastaba dee waxa la waraya adaf ingiriis ma taqaana haa af carab ma taqaana haa kaale u turjum dadkaaga waanakaa soo yaaci jirnay aan dadku turjumi jirnay laakiin maanta alxamdulilah berigaa weliba soomaalidu waa ku yaraayeena saamay u badnayn dad baa jira xataa 30 sanood joogo oo weli waxba tiri jirin soomaalida yarasi gobol telefoon bay soo galaya warkhad bay soo galaya igaraale hada ma garateen khad bay soo galay khad bay wa xaaski bay ilaalin sadde niyo marka xaas leedo waa dhibaato niyo laafka xataa ku wadkaanaya ya warsuulu wada marka mushkilada ina keenay haysta waxa weey dhalinyar badan imka magaalo kasta ama gobolkaas ee tagsi waxa kasta dhalinyar aad iyo aad afdush ka soo fuu taqaana war dadka jarmalku wuxuu sameeyaa isagoo shaqeynaya isagoo 100 mashruuc leh ayaa program buu sameystaa wuxuu yidhaahaa maalintaas matala sabti amba axad maalin baan faad u ahay inaan soomaalida amba dadka qaxootiga luqadda aan baro 1 saaco amba 2 saaco intuu dadka waxbaro waxaa u diiday dhallinyarta soomaali ee afdoshka maanta ku hadasha amba ku yara fiican inay maalin ay dadkooda ay geliyaan waqti ay geliyaan ilaa siduu waxu barnaya qofkii nin soomaali ka yimi nin aana waxba aqoonin nin aana af aqoonin nin luqad aana aqoonin nin aana u iskuul bagelin yaa baraya telefishkii ma hayqaano luqad saddexaad ma haysto af ingiriisi ma haysto af carabi ma haysto waxa kutub ma haysto yaa baraya dee marka yaa baraya miyaan ahayn inay soomaalidu iyagunta isbaraan miyaan ahayn haddaa maanta adugu iga fiicantahay afdoshka war cadnaanoo kaalay haa aan ku bar afdoshka soo farsa xagan miyaan ku diidaya may waxa weeyaan soomaalida inaka dhibaato inay haysata kii yaraaye wax yara barta isagii baaba xaasida isagii baa wuxuu buloobaya inuu dadka ka faano inuu dadkii luqadiisii yaraa uu ku yaqaanay uu yara ku yara hadlayey inuu ku kibro inuu baad ka qaato isagoo jarmalka lacag siinayo ayuu doonayaa inuu ku yiraaha lacag baa inagu dhigaya lacag maasaa inagu sameynaya kaalaya waxaa u diiday wax la yiraha free suuridu way naga soo dabagaleen
سوري يا سومالي مرك الحسابي شر مركا سومالي وسوريسي كتب هايستان يوتيوب هايستان وحي هايستان مقعي شرايط بحتى يمكو صوبحا وف عربي وف دوتشا والله العظيم والله والله حتى 2015 كيف صوغل شرايط بهايستان هير شرايط بهايستان شانل كا شرمل اف دوتشكا اي وحي كو قصبين انو قيب في عربي او سمايو وحاك يعني واسكو حنانتي اسكو حرينيين ايو ننك السبادة وحو دونيا ومدي سيمكا تطبع حنكا كودا شاي شرمالكا او صومالي ويتشيران او صد الصنو صوغلي ما ببريان عدنا حقا سالا قادا فيا مركا سهلو تلاو حوين حقيقو دو مركا تماد دي شرمالكا وحو ربادادو شقيا وحو دونيا داد سوق نحقا لا او دي صدح سنان بلا بس نمركو لعاك تكابحيو ماكسيمم شرمالكو شو سنو هدو لعاك بحيدو قوسو جيسنية what you have kornaya waxa haysta wa kornaya adigoo sharci haysta iska da qof ana sharci haysta adigoo sharci haysta soo sanam laga dhaw kornaya waxa haysta luqad ma bartay may sharci ku siixnay kirado ka jaraya baahdi ku baahdilay marka waxa la raba dhalinyarta Soomaali khaasatan dadka leh urra samaysan amba waxba samaysan war adeer maadam urra samaysan tii hadaf ayeso hadafka koobaad waxa weeyaan dadkan luqada bar maadam adigu urra aw samaysay oo atri ur Soomaali baan ahay oo waxa la yiraahdaa dawladdi jarmalka ku jira aniga matala waxa laga rabaa dadkan inta wax bartid waxa la rabaa dhalinyarta fiican ee gobol kasta inta soo kaxaysid oo waxa la yiraahaa saacad ama laba saaco dhalinyar wanaagsan oo dadkii ummadii wiilasha iyo gabdhaha wax bara waayo adu maanta qofka bartid adeer ah xasanaad baa kugu jira ninkaaga Soomaaliga xaasid ha noqon hadda afdashka tuqaanid xaasid dadka ku noqon war kelmadda bartid afdashka uu ku shaqaysto qofku wallahi risqiisaas اجري حسنات ما كان سعوده والله اجري حسنات ما كان سعوده وايو قف كاس او شقيستي وحليرا اسردي سبو وابا عيليا ابا سوماليا دد مساكين وحما هيسن بو 100 دولار ابا 200 دولار دريا لعقتا او دريو حسنات كده يوم القيامه الله ولي انت سو كاغ دغيا والله وحسرك سادغو سبب حسنات ادغو مليون مصيبه غلى اي سرك سقيامه ادغو بهل سانت هلا كوب ورخا كتم والله ما بانن افجر ملا برتي maalin baa waxa la yiraahdaa in ku shaqaysay maalin baa waxa la yiraahdaa in gabar yar ku soo guursaday waxa soo dhin xasanaad ayaa iska xasidisay marka dadka wax bara qofkii anigu xagan barogaraam badan oo hore oo soo gudbiyay way jirtaa ana qadiyadaha ka hadlayo waa Soomaaliye suninkaaga Soomaaliga afdashka yaqaana adeer inta faanka iyo santaag inta iska diisid Soomaali waa ubada waa umadaadi cid kale ma haysto hada adigu afdashka Ilaahay ku baray oo Ilaahay guul ku siiyay adeer dadka kale wax bar marka mid Soomaaliya kale abartid oo noolaado isaguna mid kale u sii baraya aan barano wanaaga inoo qabiil iyo qurniyo warkan afqoy buu ka hadlay waxana kale warkan afraxan buu ka hadlay waxana kale de jar marka ina gale marka dambe inuu soo wariyeysiin labadeena jar marka waraya what's these people waxay sameeyaan ya fas magdu ya aya ka dhacaysa marka waxa weeyaan aan isbarno char marka aan joogna qabyaaladana iska yareyno nimanka u raas samaystay dadka cashar oo furan time ho furan war hada imka hada magaalo aad joogtay tarahayd war school meel ak azurka aan baa xal yaraa karataaska ku tarahayd war anagu taas toban Soomaali baan nahay waxa rana galaas intaan la siiyo weyna siinayaan charmku cidna waxa muujiido hada taa waxaan baranayaa dawladdan baan waxa soo kordhinayaa fikr baan ku soo kordhinayaa jarmalku kula shaqeynaya marka taa xagaasan ka baxay war Soomaaliyeey qofka qof haddu adu luqad ku fiican tahay walaalka kala bar waay walaalka markuu isaguna wax barto isaguna cid kale sii baraya hadhow ka kaasa imanaya dhaqankii maanta inaku ku dhaqmayno umbu kaas ku soconay kan cusub laakiin inaku hadan qabyaalada quraan la imaadno kan imanaya la tiin bu ku soconaya waa ninka soo soo gusoo horay marka alla yareeyo bahasho oo waxa la yiraahaa inaga daayay ciyaarta qodob kala baa aan mudaharaad baa la sameynaya imka shalaano mudaharaad baa halka daawani mumkin magaalada dad badan oo Soomaali ba degan boqolaal ba degan taa waxa arkay konton iyo 4 saacad dabaca array war walaalkaaga sharci gala u heeri aabahaayo najaasa tahay ba u heeri haqi sibu u doodaya iskuul baa loo diiday haduu ilaahay adiga sharci ku siiyo iskuulku adiga lagu qasbay walaa fariinada lagu dhacayo
war iskuulkii hadaa loo diiday wiilka Soomaaliyeed adiguna sharci xataa adigoo haysta war soo kaco meesha buuxi hal arko kumaakan Soomaaliya meesha kamid ah haadaysa markaasuu jamlugu kuu istaagaya laakiin markuu arko kontan amba boqol qof meeshii yaacaya tii wax badan soo kordhin maayo war xataa magaalooyinka tuulooyinka agtooda ah waxa weeyaan nimankan mudaaharaadka sameynaya waa inay marka soo wargeliyaan waa inay waqti dadka siiyaan bil ka hor abloo bloos ka hor waa inay 24 saac mikrofoon ku soo celiyaan maalinta iyo maalinta xagaaya xagaasaa laga sameynaa mudaaharaad maalinta iyo maalinta waxaasaa laga doodaya la soo jiido social media baa haysatiin gruubyo badan baa haysatiin inaa wixii la soo kordhiyo la soo dadka loo la sii gaarsiiyo baa loo baahan yahay soomaali kastana waxaa rabaa haddaba adeer suuradu iyagoo wallaahi ninku sharci haysto amba baasaboor cas haysto ayaa marka yaraa suuradii baa maanta waxaa la yidhaahaa mudaaharaad samaynaysaa ayuu gaar kacaysta wallahi shaqadiisa fasax ka soo qaataa macaa hadduu carur leeyahay waaweyn caruurtiisa soo kaxaysta maa xaaskiisa soo kaxaysta hadda dan ma ku qabo shilil ma ku qabo wuxuu la dagaalamayaa war suuriyaani lagu hor iman jarmalkuyaana ku hor iman waayo suurigu marka dowladdu aragto intaasoo kun oo meesha soo mudaaharaatay iyo marka la arko boqol qof soo mudaaharaaday waxaa bawr weyn oo loo istaagay dowladdu istaagaysa waa kunka qof u istaagaysa marka bal soomaaliyeey heerka barta oo isku heeliya heerka barta oo isku heeliya daruuri maaha wallahi anigu sharci baan leeyahay waxaa iga galay dad aanan sharci lahayn war sharci lagaaga noqon maayo fulay buu dhabay jarmalku sharciga makaga noqdo qofde ilaa dee lagu sheego lagaa daba shaqeeyo yaa abba wax cadeyna lagu haysto laakiin ninkaaga mudaaharaada kaga soo qayb gelisid oo soomaalida ku buuxinaysid isagii waa kuna guud waa ta loo baahan yahay marka soomaaliya hal isku hiiliyo marka mudaaharaad ay jirto marka magaaladaada u dhowdahay dhalinyar soomaaliya oo xaqooda u doodaysa oo soomaaliya orodoo taga oo tigirkiina jarta tigirku gebgiisu waa hadday ugu bato markan gobol oo aa la sameeyo waa 20 euro gobolkasta wuxuu leeyahay tigir waxaa la yidhaha 24 ka saaca shaqeeyo waxaa la yidhaha rain tigir la yidhaaho yaa rain tigir la yidhaaho oo gobolka oo dhan baa ku tigisid 24 ka saacado 20 euro u qur walaalka ee aana sharciga lahayna imka soo galay xaasinimada iska daa anigaa sharci ahlay aniga waxa iga galay ala joojiyo arrintaas aan ku badanno meel kastaba saa aan ugu badanno meel kastaba mudaaharaad marka soo gala ahem shay dadka soomaali un waxa helo waniga hu hankiinu xaggaa gaaro nacasnimadan baa la yaaba anigu soomaalida hankiinu xaggaa gaaro waxaan ka hadlayaa arrin haddaba xasaasi ah waxa la yidhaahaa angaabin oo baasaboorka lagu qoro qofkan matalan baasaboor baa lagu siiyey sharci baa lagu siiyey dabcan waxa lagu oranayaa wax ku cadayna keen haddaa dowladda baasaboor inta waxa la yidhaahaa laga qaado kelmaddaas oo aan maqlay iyadana mudaaharaad ka mid bay ahayd war adeerayaal angaabinka waxa lagu qaadi karaa mudaaharaad maaha kelmadda aniga igu qora waxaa cadnaana waxa ma yaqaano waxyaabaha waxaa lagu qaadi karaa waa soomaaliyo tashatay oo waxaa la yidhaahaa looyar qabsatay soomaalida jarmalka oo magaalo kastaba inta laga soo aruuriyo 10 qof 20 qof laga soo aruuriyo oo waxaa la yidhaa looyar loo tago oo waxaa la yidhaa looyarka la yidhaahaa anaku intaasoo 100 ah amba intaasoo 500 ah waxaan doonaynaa dowladda jarmalka inaan qadiyad aan ku qaadno. Qadiyadu waa maxay? Qadiyadu waxa weeye aniga jarmalku wuu iqaabilay, sharci buu isiiyey, sharciga markuu isiiyey waxaa la yidhaahaa dee wuxuu iga qoray qofkan waa Mickey Mouse. Qofkan hadalku sheegto baan anaku qornay laakiin ma Soomaali ba, Soomaali maaha, dalad ma yahay, mise maaha. Waxaa la yidhaahaa ayay igu qoreen. Anigu dee ninkaas Soomaaliga baan ahay, af Soomaali baan ku hadlayaa, safaaradaydii dhibaataas ka haysata waa taa iska xiran tahay. Safaaradii dhawaan baaba la furay been. Ma garatay? Marka aniga waxaan ahay nin Soomaali baa baan ahay. Sharcigana marka ay siisay dad Soomaalinimo ay ku siiseen, ma ay ku siinin waxaa la yidhaahaa anigu waxaan ahay Falastiin aan ba suuri baan ahay. Maadaama adigu sharcigii ay lagu siiyey aniguna Soomaali ahay, xaq miyuu leedahay Jarmalku inay aniga iga qoraan qofka ma la garanayo wuxuu yahay. Baasaboorka iga qoraan amba sharciga amba kaarka amba waxay doontaa inay iga qoraan. Marka adeer marka dowladda qadiyadda lagu rafo oo dowladda waxa la yiraahaa lawyer aan qabsano oo dee waxa la yiraahaa dee gobol kastaba inta ururahan badan hadday heshiin lahaayeen hal lawyer oo cusub ay qaadan qabsan lahaayeen waxa la yiraahaa Soomaalida joogta Jarmal oo dhan ba Auschwitz gobol kasta laga aruri lahaa
أو إنك السبسيس اللي قاعد لها دولة الشرمل كم بلوج جبنية دولة الشرمل كا هي مركها مركي أركان لبكون أم بس تحكون أو صومالي أو دعودي أو لوير أو قبصي لبا للسوق ليا أم با وين اللي قديني أو حالي راح هو كقولي سنو دي مركها شرقي قاعدنا صومالي شو بلوج قرية بيور ويا أم با وحالي راها صومالي مجرتان باعتراف من وين الدولة لها لا وقر ودوم بمرسا لكن صومالي واحد تعيشها متك السوا انتو هو صحان سوا كل شيء قيستو تاسنا واحد سوا كل نسان مجرتو تبر مظاهرات سمي هذا صوماليا جرم الكوحي اعتراف سي هاي دولة دي سياد برا وراقه هيدي هدانا وراقها انا هاي سن ويعدكتها الا لكي اكو هشي تقف مسكين او سلندر كفرية اما ماشي باس برضا فرية او اسكيها نحا نكا وكو حرانتها دو لصعو نكا با شرعي كسينيا وحالي أبا با صبر كسينيا اسكي كو حرانتها دولة دم كو حرانتها اسكي كو حرانتها انو كو قرو افقابن قف كانو وحوين ان ان قانق بدا حالي راها انبا وحوين ان مقعي وا صوماليش مركا وحي كو حرانتها واقفكا ما فهمتين مركا قددنا لكي ووقلان دد بضلنا لكي موقلان مركا انت بضلنا انا لكي وقلين باجرتا marka xaaladda waxa laga baxaya inoo jarmalka oo qadiyadan si rasmi ahana oo rahan jooga ee jarmalka inay lawyer la qabsado lawyer adag la qabsado la isku keeno ururka waxa la yiraahaa Hanover ururka waxa la yiraahaa Hamburg ururka la yiraahaa waxa la yiraahaa Wittenberg waxa soo dhan odayaashooda iyo dadku isku yimaadaan waxa la yiraahaa marka laga aruriyo anigaayga lafteeda cadna kaalay qaata baasmarka darbtay dib ma laha waraaqaha information waa in saxay waxaan oo dhan waxa loo baahan yahay dad waraaqo saxeexa oo waxa la yiraahaa loo gudbiyo oo ninkaas loo yiraahdo inta soo boqol ban haya oo Soomaali ka dacwoonaysa arintaas dadkaas dulun baa lagu haya markay ay deganaashaha qaataan gabacdi waxa la yiraahaa baasboorkii casa ma la siiyo sababta loo siiyo waxa la yiraahaa de wax ku cadeynaya keen markay waraaqihii xataa safaaradda qaar baa geeyay ma la aqoonsan inay yihiin waxa la yiraahaa Soomaali oo waxa la yiraahaa baasboor rasmi ah soo qaata deba sawir soo xagaynaya kana dawladdi baa bixin bay ma fahamtay marka saasay ku xiran tahay laakiin afar iska daba yaacayo mudaharaada waa charmalka waa free waa qaylin kartaa waa haw haw ila bertula no problem dawladdu cidna ma cabrso sa Soomaaliya ma hay afrika ma hay meelaha ma aha meeshan ma kala ana cidna ma baxaya waxa ra was qaawinaya maanta ay maanta sarba warqaday la siiyo waxa su qaawinaysa mucaarad baan hay waxba aan ka diidi okay waa lagu warnaya waa lagu sheexaya أفر قاري وحق هاي كونا كان يستاقنا ولقو كينيا شارع الحديثة سكو قاوني تدرج شارع الحديثة يا رسو قبل خط بيسو قلي ما قراتين مركا خط بيسو قلي مركا وحوا يا دي ريال أنا وواكا تلاتة يدي أنا دسك ورها أنا وواما قلا حقا وربا كتا حقا وربا كتا مضح هوا نقو حمي هذا مضح هوا نقو حمي هذا ماشي واحد نقطه واحد يرى سيدي واحد يرى هاك بوتلاني سومالاندي ماشي قبتد تون ربا كفرنو waxay raayo iyo federaal iyo international iyo warniyo bilaay Soomaal bilaay xuma war Eurobatin meesha adduunka aan cidna ku mashquulin meesha dadku ay wartashadaan baawatin jarmalka intaas uu leeyahay 80 milyan weeyaan waa hal kelmad waa hal mowqif saddex waxa gabgeedu la xisbi leeyahay xisbka laga shakiyo sida FBI oo kara kowana la dhiga yaanu gaarin inta kala ka tashata marka adar yar waxayna laga daayo baan ugu leeyahay wartashada ayaan anagu leeyahay dadka ururaha sameeyay adar macne gudoomiyanahay suura sawirkan oo kale faa'iido ma laha ma fahantay waxa faa'iido ah inta Britain lagu duceeyo ilaaho waa ninkaasi maalinka madaba wuxuu noo qabtay waa ninkaasi taariikhda baal dahab ku jira waa qabrigaaga lagu duceeyo wax kaaga wanaagsan ma jirto haddana ummada waxa uu qabanayaan urur aan waxa uu qabanayaan ummada uu sameeyay urur aan ummada waxa uu qabanayaan waxba soo dhicin ummada haa sameeyayna qabyaalad naga daayay talaba war urur kaliya ayaa nagu filan jarmalka magac kaliya wata oo kulligii laga wara shaqeeyo oo waxa jira maamulka gobolka Sabab magaalada Kasaba de hanin ay iska soo dhex saarto oo halkaan in ururka uu la shaqeeyo oo wixii waraaqo looga baahnaado ururkaas xagga loogu yimaado goboladana shan waa 16 gobol jarmal 16 nin iska soo dhex saara Soomaaliye magaalooyinkana ninka Sabab gobolku degan yahay ma garatay magaalooyinkiisa in aan kala soo baxo oo hala waratashado oo gacan kari ha noqdo haddii kale adeerya waan ku dhexlumaynaa waqti baa inaga socda jarmalku ma kaftamo wallahi waxaan arkayna maalin dhowr oranayo Soomaali waa sa Tunisinta iyo waxa la yiraahdo Aljeeriyada iyo Nigeriyaanka war haddii naag jarmal guursanayda sharci ma lagu leeyahay
وهذا عرفت أنت كن تجاري يا كمكي ما داني أنت كاتك هاي عرفته يو حكى يسكول حتى ما لقى قرا وحنا ما لقى قرا حقا عسى تشيفه شارع عسى تشيفه يبو اسمك حقا كقران ماشي علينا قحوتك حرضة هذا هو وحبة هيسن وراقة هيسن everything هيسن بالقول يا سولو سمار بتها سواقب يجنا وح اللي إلا وح قعدية أم بوح عدينا وح عادو بتهاي بسوق الكسكام قبيس وأنا معدا أنا هيسن أنا معدا هنا قعيارنا نمعدا هنا قعيارنا إن جد هاي ورهم بدل وارت شلا بالله يعني ممكن ورها وتا لعقنا لوجه اللي ما يولوجه العكس سهر ما لوجه ما قع قدومي أنا هم بخلاص إن كلكت نعلى سومالي ولا قال دين تود يا ما قع قدومي كلكت سومالي يا ما قع ملحويني كلكت سومالي ملحويني أنا دبي يوروب نو حنا دبي قدومي أنا دبي يا ورانو قدومي دم بشاري ده واحد وقوي لينا وحنا كهاي سوا كاسة زيرو ما كنت هاجنا شين كتشاف قالك بحصله يا ويلا بعصر معك سوي دي وصي عدنان فتال قرن خنيس لعق ونقعنا علوش وحلوينات عرض صاص والله ما كنت دومي واحد لقاها عي أفلقاته دقت سكر يمكن سكر بلاي دقت بلاي مذا حنون يا عند الآن مرمى سوي شو هو نظر كيف هو يا بس شو المدوى دبات هذا يا حتى لقى فقان كرا لقى فقان وحين الضيقة ونوح صومالي ذو إنك إن هيستوى والله وحين ترى ورحدا حنو وحال يراها قبل كستبا هل قف لغا سو صارو وحال يراها مقالة كستنا هل قف لغا سو صارو وقف كاس شنتا قف في مقالة ديجن داس كي اسكو كينيان وصندوق قودة حالا سميستو أولا اسكو عاويو سومالا اسكو عاوس وحكا في عمي جرتا وحكا في عمي جرتا بريتو لين مقالة كستان تقنو أبا قبل كستان تقنان حنو تاليات سوماليو ميل شاها لغو عبو ميل لغو شاكستو meel luqad lagu baro meel taxfiid kale lagu baro meel quraan kale lagu baro oo jeebkeena aanu qorno meel way inaan maalin intan ku jirmo ka hayo aanu quraan maanta aanu ka in cusubnay no kaalaya shilmi nigir ka halaya dhaqanka heeg daawada yaa gabdhu saas wax u gashada ragu saas wax u gashada luqadaas aan ku hadalna ciyaarahaygu waa sidaas sanad ka sabab aanu soo jarmaka inagu inta imaka sabayna online ka halaya anaga waxaanu sameeyne war kale anaga waxaanu sameeyay laga way waxa soo laa ruuxu ku imanaya waa marka inagu aan yeelano dad isjecel dad isdoonaya dad qabyaalad ku jirin dad aan uurkooda arbukan maanta inta soo kumba joogto Soomaaliya dhana aftashka si fiican u yaqaan sababta ka tawa maxay ki wax barnay waxaas ki maskaxdeeda fresh oo nadiif noqdo waxaas إما دا سدون أنتو حقا وش تهجو كنتن دولار بحي بغل دولار بحي لواتن دولار بحي مش أرنا يو وارني هو فري بلدت كعك وش شقه عرق بقول طبعا عرور دلير أو شرم لغدي برتي بريت ولا شعر عمرك وقار كان بمدى حقا سال يعدم خنيا ولغد باب برتي نلوش هو دي باب برتي سو ما هذا متقانو فري ألو جيره هرت ولا تنكي ألو جيره مية قانا وعي قانا بناعت النقصي Somali of the Naya, Michiro Kalan Tokato, Yoha, Walla, Makata and Kahama Skidino, Wahala Danehan and Egano, Chermer Kumant and Maruka Fiya Michesu. Wahava, so don't know like a Behikara. Waha the Wataman and I saw like a Behikara. Like you had a Gilia, Wagorma, other American Nakus Chalam. Wamakan Kadiat the Somali didn't ask him no. What Somali Wahakadai? You who you was Sarani Wahagai. وأنا قاعد أدور هيدا بقول دورك درا الحمد لله وأنا قاعد أبا هذا أقول دور بقول درا الحمد لله وأنا قاعد أكل هذا بقول درا الحمد لله وحاجة قال أنا موسى بيحيي على كيسة بوت لاني على كذا وحاجة هير شبل يا على كذا قل مودب يا على كذا قبوي قبوي حاجة أنا قصة منها أنا حين كسمي يا وكانوا مقدس وكسر عقل وقاط نعلى بيرجيال يا وكان كان مركب ظهرات كانوا وين على بلوك دبوتي أنا والله حاجة سوستاجة والله مدهرات صار لي واكن كبوي واريقا على ورك هذا القبيال اللي قدامي والله قبيال اللي قدامي دنيا ذاك ثاني شقنا هري لوير قفصده لوير قفصده لوير روحي نيجي ونكسب مشرتو لوير على قفصده الى على بكن وراقها صحيحان دولد على الدعوي او سلندر كلتش قضيتها لو قاعد ماشي قادر قانون بك جيره عيد شرع على كلام غنيه مشرتو وحلي رعد وحلي الإيريا مشرتو عد وحلي قاضي مشرتو حق وودو ديسا حق على ما هشي وهاشي حتى هلويدي توا خلاص سال بهانسا سيدا سومالي ما حتى ورق سيحدد لقاعد طبعا دكانا يو وتشيليو بلايو حتى لو بدي تقول على قبنا يو وإيز حكم مقرتن
هذا صحيحين انا نمبر 1 صحيح والله انا عندك بغن صدح مره هو اقبت فهمتي ولو كان صوالو فري بريبا ورك الشكل هذا كشكيو بريبا بدي واحد كوري انا قود قضيتك دعوني ايام كوري وش بس كاجي دي مركاسا نكي وحرك وجهي شي بدري ماشي هذا شرب ما فريو الدنيا فرد عالم فرد ودعوت وين بود مركا ساعه هو يقع وكسر ودعوا احنا يجلس وركان دوش بس كذا ما كان عليك افريتون مقالة يقعد قرن انا تيكرين سكر وحاو قرن مركز سو تيكرا ارد عذاب عذاب وارايا ادو شرع قال يا غالي ورا ورا ما يشرع قال حتى بارك هو اللي قالني ورا حتى خسارولو صومالي وحي لك دبي صومالي ودي كيل صوما حقي نقول قرن لا بارك كديو وردي بدي يو دو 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 ورا شي ما كان قال واد سي الحمد لله كقول سني ظلم بماشي جري اسوس كيكو خنو ما كسبت كشقي بركي دبي ما كرتي بركا صومالي وانا قانا مد با صور المظاهره هي هذيك تتكمر هذوك قبطو يا والو ترحيله يا ورعدنا والو ترحيل مايو ولا انا وهيلي ماشي جوغان مظاهرات كقيب قل اجر با كوغو جيره هيل با كوغو جيره وحا ليراها وناق با كوغو جيره بري هذيك كوليسان وحا ليها فرحت ايا كنوا رانسا وحتى مخايتها كشكل سنه جير ما انت مظاهرات ما قبطيو اساسا سمعنا اساسا خبرنا اساسا سمعنا ولا عفاك يا وحتى فارو تقول بس شاهد وجود العبل تقول لملا لكن اتجا اسكو اتجا اسكو هيليه مقالد اير صوماليا على اسكو هيليو على اسكو هيليو والله ماشي وهيل امك تكردي دو اسكو هيلسا تكردي دو اسكو هيلسا سوري دو اسكو هيلسا عراق دو اسكو هيلسا يغو عراق دا والله هو ام سدين بيهن ام سمد هبيهن ام س عرق بيهن وانا مركي وحدوني ان واون ساسي وحويس القصده يا يوتيوبي ليهن وحليرا ولغده وحلقو برو وحليرا مركو انك سوق سوغلو وحو دمن ما جرتو معل حتى مو باهنا جرمو جو حدو سابقو سوغلارنا يا يوتيوب كفلان اه كاساو فيا ميك كلا كفيا توبن بي هيسان يوتيوب كلغه دك وحو دغا يا توبن ور حتى يوتيوب كفايده سوماليه نينك اف سوماليا وحكو سو برتي اي وحل نحوها سوماليه يقانا ور سوغلو دك لغه دو دغ او كفايد يوتيوب كلعقبه لغا هلا هدف يوغا افر كم قارو لعقبه كهلسه يا انا قلت هدام والله نحوها صوماليا قانا معلم وين بنقول لها لكن سوري والله افعل وانا قانا والله وكحنا الهي تسكى في عنا دو واحد حرق يا بيل مكهواري والله لو قانا تسكى برنا ولي واني مصاصرة وان ترقر يا انا دي اف صوماليا قايرا اسكسي شبصانا اسكا بابا اسكوهو اسكا دعاي مانك سلو كفصانا يقرار هنو قطو افر نقطو بابا انا وحترو وحاي كلفي انا نعرفها كوري بانا صومالي مانا باقان انا مكتب صورتها نحكي له عادي بانا حتى انا علاقاتها نحكي له عادي بانا وحاني قصبين الصومالي كل حجر واتس كيكي مكمار وديكي صح قبيل وكاها الله يقبوي يتشيوالي وانا كا وصنا فلاني وقبيل كا يداروضي وهوي يوحا لكن برامج كان انا قصبين الصومالي افتر من كان با هاتي نقطة الشرعية دان بوح يا باها انا في عرب غير انتي للقصو ترجمي حقا صورتك وحاي كلفي وحاي كلفي وات صومالي ماذا دعنا تحبها أنا عندنا من عبي قد يدور كهالله لكن أنا عندنا من عبي عندنا محاسدي أنا ما أنت حتم وري رحلو وصومالي في حاجة صورتي جاية أنت هنا في عربك وخارج لكن واحد شرد ضد أفدوش كي يقانا وصفي عنك هذا الكلام أو والله سب بيه كلا يا طبعا ور حد مقلان أنا صومالي كحاسدي صومالي أنا كسكر صومالي عاني هذي بعبي صومالي جيل كي يدبر عنه صومالي ألو ذي يدبر عنه وحالي راه قبل الصومالي وسوق جوسي عرور الصومالي كل الله تبوه أيوه وحالي راه باركي مركا عرور وين قبل حياة خطط بدن بيسوق سوق لي يا رسوق بل شكري يا رسوق أنكو سعني مركا عرور ساسا قبل حياة ويقول ديري حالة شارك لي فيديوغا وحياة بدن باكو تشرا وحان جعلها دليرت عنك مقلس متعلمين تاه ورادة الأصوة بحو مدينة خبيالتها هين لقد دايو waxa jira ajirku iyo midnimadeena waxa ku xiran tahay ina wax wanaagaan helno waa inoo gacan kaliya wallahi inoo saasa jarmalka yana ka dhigan sidii narwojo kale narwojo waa looga tii kala cadeey balaayada kala cadeey ya isweyn noo kale ya baka soo tii somali ah from hamra speak hamari ya speak hamari warniyo walu uleeniyo speak hamari
لا كاني ما هني والله this is from from هرجيسة هذا تامر من تني قاعدي بحالان يا راهي نقول يا رايو دنتي انا كشغيله انت صار كبح ان شاء الله هلا شر قريو وحال يراها خير بدنا وصوص على سمتك عصبنا ان شاء الله وحرجين الصومالي بدنا تشرع قلصيو وهاي سنة صوص على وحا قفكي شقايا ام بقفكي لقد سفي عنو يقانا او شقيستا او دقال السوق لي دولد او لبس سنة شقيني او 2018 كي بيشيز جات كهري بقول كي بس قاسة شرعية ولا سينا يعني ما قرتي مركا خبر كاس وهو في عنه شقيستا او امكا دعيست او وحالي راها ما انك سبك لها او لغدنا وحالي راها هذا والله انان انت انكو اصداوانينو ولقى وحبر المينو ولقى صومالي بدن وحبه الميس وحبرته بيرتا وحاقيني دليوت بدن كودا دي لغد عني قرنين أنا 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 والله بيرت أنا كوسك نتن كلام وايد هو ما حيبقى حلي هو ما إحساس ما تيجي شو تقول وايد خوفك سوق شنو تبغى تجي لو تجرا بس صد تجرا لغة عصب قال عقبة دوية مركب هاي خوفك إلى هين مسكح يورا نظيف سي هدي ربرتي وربركان يروح ولا أكو عاوي أنت عصب أنا أقول له ألس عاويو وأنا يو خير إن شاء الله الله شر قريو باي باي لندن.